ama xukuumadda federaalka iyadoo ka duuleysa dhibaatada ka dhalan karta fatahaada El Niño ayay dhistay guddi heer qaran ah oo u hawlgali doona sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatooyinkaas ka dhalan kara fatahaada iyo khatarta ku soo foolle gobollada iyo degmooyinka ka mid ah dalka, gaar ahaana dhulka wabiyadu maraan sida wabiga Juba iyo Shabeelle.